نين وين مو فامي لدهو هل كان وحا اوغو ديار سان سوالو كتال كاي ودلا دو غشي وزي ونكسن ابو ما سن يحي مو فامي وقتي سي قالي دي سي صاحي قالي قا ما زين تي وحوي السلام عليكم أصحابتي دقالي قناة كان دقال سعوتان ومسلش ديان إن بضن بين هودة كمغنين ومارتي حولها الدنيا إسكا بضن مقارتين مركا مانتا نيوين ألا ويني نيوين بمرتيا ومارتي جيجي سوماليا أدلو غي قانو وصداد كاركيسان شاشادة ميجي عيسى بالوحان وطالة قلينا سؤالو كجو حيا الدديوغة سوماليا أما أصحابتي كو حرنين inaan ka xaqabtirno su'aalahaasi si fiican baad noola soconaysaan hanaga daalina channelkan haddaad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar subscribe tiina ayaan wax ku nahay haddii aad nala sii joogtana aad baad ugu mahadsantihiin let's go maanta waxaan hayaa nin weyn mo fami la dhaho halkan waxaa ugu diyaarsan su'aalo mo fami kusoo dhawow saaxiib channelkayga السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبنا كحرن لصعطاء صاحب كين مسلح جنال كا مسلش وما تنتهين كسروا هذا المقال كين ماتا نينكم بايا وراي سنية هاي first interview or direction اللي ويدين يو سيوة ناكسان سوالا انو سهر اوكي مو فامي هدية انو اوغو دقلو سوالها ان كو وطالة قلينا كو يديو وقت كان حاضر كان ما دامو وحجرة شعب يو ددوينها الصوماليات وحكا ديحك وحي يمسك حد السؤال لبدا سؤالها سنو حرمنا ان افريدنا سوده حديات اسك حد جنجل السؤال وحن كو ديني انا اف سواحيلي ما هو اف سوالي اف سوالي اف عليو حتى اقول سوده واسي وناكسن سؤال شكوبات بل مقا عاقا ما دامو مو فهمي تاي اي نانيستا اي تاي ولبنا هستا قبصتاي ان تدواتي ودن بيي تيك توك ايو اني يوتيوب بل ما جا على ساحة أو شيء شعب وهرت الساحة مسلح وسؤال آدو مهم أه سببته أه تذكر واحد سوق الدان مو فامي ما جا عابة حتى سؤالكم ما قالوا ما جا مو فامي وسؤال في عن تليان تليان يلا ما هو ها تذكر قارب إذا مراني كتليان هو ها أوكي ما جا عاجة عادية يعني مو فامي ولا يقنا وحوي من نكتم وياه أصحاب تقولوا يقنا لكن ما جا ay hooyo iyo aabi bixiyeen waa muxtar good yeah hadda wadiga haysa ha waan ka hayna in kulli su'aalahani waa su'aalo maaha wax personal privacy ga ku dhex jira kuma weydiinayno waa su'aalo iska guud oo iska easy ah aad baan uma samaynay su'aashan labaad ay ku weydiinayo waxay tahay waxaad nala wadaagtaa ama shacabka aad u soo bandhigtaa in hooyo aabo miyey nool yihiin بل تحسن فانسي صاحب سؤال شاسي أنا كوسو كوبيا ومحبا سيفا فاهين الحمد لله ويا أبا اللبضبا وإنه ليهين إلى هاي عمرك هاو ديري آمين آمين بلين أيوة كلي و رمانا والدي والدين تودونو ليهين إلى هاو دايو هاو دايو لنا كبر حينا الله إلى هاي نحريت جنة كورابيو كلي والدك وامر كستي وحكا فكري أقوش هذا أما ساد هرمر وقاعد لهي تانا ونغم هالعلي لنا ماما إيو بابا aad baad ma sanad su'aasha saddexaad in u sii guuda galayno maxaa kugu dhaliyay heesaha in aad u wareegto because waxaad ay diitur barweyn oo geeyiga Soomaaliyeed laga yaqaan ka talkay wadala doon gashay wasi wanaagsan sadkeen horta de san ku soo galay ay dadku ugu barteen waxa weeye dhanka YouTube ka iyo muuqaal sameynta oo dadku iliba channel-kayga dadweynaha ay codkiisa iyo habka loo soo tubiyay aad uga helaan horta dadku xuran tahay jirka dadweynaha aan kaaga mahadcelinaya ninka saaxiibkeena jirkiisa ku soo biiray ilaahay marka hore ha dadku waxay u barteen YouTube videos iyo muuqaalsameyn laakiin inkastoo rajo fiican ka qabi jirin dhinaca muusika haddana muusiku wuxuu ahaa waxaan isaga dhex jiray oo iska waday oo soosba laakiin wali jiray oo dadku maan ogeyn marka hobbigaygu yahay waa hobbigaygu ahaa wax iska jeclaa dad badan hadda waxay isleeyihiin talo ma xaq u soconaya su'aasha hadaan soo koobo saaxiib buusigu waxaan iska jeclaa baa kulli aad baan maasan tahay heestaadu hiit bay noqotay toddobaadkii u dambeeyay waliba TikTok dad ajnabi ah xataa aan ka arkayna meelaha baby call me madame tay eray aan maaragtay foreignera ama
maaratay luqad international ah sidoo kale videoga qaabka loo duubay youtuber badan ba reaction ka bixiyay weyna u bogeen runaanti qaabka dance-ga waa wax maaratay aan ka maqnaa Soomaalidan oran kara fanaaniintooda aan adduun ma sa su'aasha kale hadii aan u sii socono su'aalaha adag ma aha feel free iska raaxayso sida waxaad isii tahay heestaaduna top ayay ku jirtaa todobaadkan iyada haysata maxaa kale oo soo socda bal oo maadaama sanad cusub wax cusub Yeah, amma bas kazeeda ya fiican sax soo wada lama weebnaatay interaction ka bixisay si qurux badan ee runtii dhamaantood ugu bixiyeen sax een wa maasantihiin thank you so much dhamaan interaction ka bixisay muqaal waxaan soo socda ee soo wado ee soo guuxaya ma fahmiyo waxaan rabnaa inay heat kala noqdaan oo surprise ay noqdaan geeyiga Soomaaliyeed meel kasta laba sheegay soo socda hal isu adoo ma san tahay mo fami su'aasha kale in ku diinno ama shacab weynaha ka dhex waxaysa kulli fans badan baad lahayd oo maaragtay kugu xidnaa youtuberada dii hore oo si maaragtay ay ku qanacsan yihiin waxyaalaha soo bandhigto dad yow badan hadda aad isbartay oo ku leeyihiin kamaan oo ama soo dhawow talented baad leedahay qaabka aad u soo diyaarisay heestan cusub marka maxaad oran lahayd faniska ama taageerayaashii hore ee YouTube-yadii hore ama qaadada soo gelin jirtay waxyaalaha xiiseynayeen xagga maxaad fariin uga direysaa kuwa ku taageersan inaad noo wado waxyaalaha cusub oo tantu ka daran aad soo saartana maxaad labadooduba u sheegaysaa ama aad fariin bas waxa uu su'aal aad u muhiim ah dawadiyal farabadan oo igu xirnaa oo aan filinay inaan hees iyo waxaas soo gelin jirnaa galbeedaha way jiraan oo sanadad badan igu soo xirnaa since 2016 kii la socday iyo asxaab kale oo ayna dib ugu soo biiro iyo wariyaha oo noo dhowmatay fanaanka inaba caadi ahayn baa tahay music gas in over qarna ay leeyihiin haya warax music waxa soo gashay marka laba kooxood ay ka noqday koox waxay leeyihiin waan ku haysanaa niyo hoos kuwad waxna way leeyihiin booskeen dii hore nagu hayay marka horta waan u mahad celinayaa intaas oo sanay ku soo xirnay taageerada ay haysay balse aan idan jecelay muusiga balse anigu aan soo geliyay waqti aniga iga dhex buuxayo oo deen jecelaa aan soo geliyay channelkii wanaag waan ka raali gelinayaa balse waxaan u sheegayaa in muuqaaladii iyo YouTube-ka wax aad iga barateen aanay daaqada ka bixin aan xaqi si wadi doono asxaabta kale ila heesaha noo sii wad ayaga laftirkooda waxaan leeyahay let's do on wadayna good aynu ku soo noqono su'aalihiina maadaama su'aalihii inta badnayd aan diirada saarnay wax aaday oo wax yar hamoodin inay badan yihiin listigu yar yahay saaxiib su'aasha kale waxay ku leedahay dhalinyar soo koraysa jirta rag iyo dumar oo hadda maaragtay talented leh oo wax ka dhex guuxayaan ama East Africa ama Soomaali meel ay joogtaba caalamka inay wax tusaan raba marka bal dhalinyartaas challenge-yada ka hor iman kara iyo waxaad kula talin lahayd bal iyagana way ku sugayaan horta wax walba wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo dabaradeeg iyo dadaal fara badan ayuu u baahan yahay haddii qofka hadaf uu wax ka leeyahay yacni anything wax kasta muusigo kaliya ma aha haddii ay riyadaadu ahayd tusaale ahaan inaad muusiga horumar ka gaadhid amaad ciyaarto weyn noqoto amaad baarlamaanka soo dhexaysato wuxuuna haddii uu hamigaagu ahaa yes just to do it wax walba waa la samayn karaa wax walba waa macquul kaliya waxaasi sidaad uga mid dhalan lahayd maxaan ku dhahdaa u gudagal falkeeda gal wad joogte ilaa ood wixii kasal gaadhaysid hakaa markay caqabado kulli caqabado wax walba oo muhiima horumar la gaadho caqabado laazim way imanayaan marka waxa loo baahan yahay caqabadahaasi inaad dhabarka u xidhatid dhexda u xidhatid ood yacni u dulqaadatid oo dadaalkaaga iyo kartidaada la soo banbaxdid marka horumarkaaga meesha doonaysid insha allah waad gaadhi doontahay keep going just to do it do it adoo maasantahay mo fami waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad siisay oo maasantaadigana channelkaygana waxaad markii koowaad kasoo muuqato
وحيالك كلا سوسو على أصحاب المقالية أرد أحد وحويا نين كان وحويا يوتيوب كيسا وان كسر دحمة وضي هدي هرو قرنين مثل حيال اللي لهذا يس هد سوابا هدي يضبع حانتا هاي إنا الوحكو قاعدتيد معلومات كوردن جود نين كان أياك ما نيجر وحول سود وادا سود وادا جنل كيسا سبسكرايب سارة الله الزعوضة وعياو فربضن كله واسوسو على جود مركا سبسكرايب كاكلين أبو ما سيني هاي مو فاهم وقت جيسا قالي بيسا صاحب كاكاليكا أكما زيت بيكنا وحوين بقى صوت